Somali waa in salaama ya meel kasto oo dunida joogtaanba anoo waxaan ahay umda talbalad magaalada sayl aleeda anba waxaan ahay chief local authority waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyada sayl oo bariyahan oo dhan laga hadlay horta sayl waa magaalo Soomaaliyeed ku taala gobol Soomaaliya kamida waxaan mas'uul ka ah dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime minister Hamza ayaa mas'uul ka ah haddii la bixinayo iyo haddii kontraga sameeyayso amba haddii cid laga hadlayo dawladda Soomaaliya ayaa ka mas'uula oo sharciyan uga mas'uula wixii kale ee ka hadlaayay waxa ka sheegay waa iska hadlayo idan darow taati kale ilaahda anaga ka mas'uul yahay waxa jiraan waa idan darow bay muuqata dulana lahayn inaad sheegato amba mas'uuliyad aanad dunidu ogeyn waxaan dunidu ku ogeyn inaad sheegato tir anaga ka mas'uul anaga wax saaxiibtan saax malid saax adba xusaydo amba kala hadal aad kala hadasho dal kale malihi baarlamaanka Soomaaliland baqolo baa maamulbeeleed kuna yiraahdaan waxaan ka hadlaynaa in sayla waa wadan waa ila darow waxa uu geeyay wax kale ma waa ila darow dawladda ma kale yaani in dawladda hay baan baarlamaanka ka hadlayo sayla abu wax ka oranaya oo yad ka oranaysa adu ma dawlad baa tahay waxba ka oran kartaa sayla id alla id wax ka xusaya sayla adiga ma jirto sayla waa dhul Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeena ka mas'uul taas waa taas ta kale Ethiopia ama dawladda Ethiopia ayaa rabta inay sayl ku soo duusho horta Ethiopia 46 dagaal bay nagu soo qaaday inagu 4 sano dawladda waxba way ka qaadi wayda Soomaali waa 4 sano waxa dawladda ay marka ay nagu soo duushay 46 waxa ku xigay markii 77-aadki Soomaali ay ku duushay ee ilaa dibi dhaba ilaa Nasreed iyadoo joogta ayay Ethiopia calanka taagtay cad oo tiri halay soo gaaray international bridge bay noqotay Soomaaliya in la galo in sharciyi ba qabtay waxa la yiri waa inay ka soo baxdaa Soomaaliya xoog baa laga soo saaray oo Ruushka iyo Kuuba ayay wax u soo gurbaday dalka leeyahay Yemen waa laga soo saaray Ethiopia markale Ethiopia ku noqotay 200,000 oo askari oo hubaysan oo u bixiyay logisticadeeda Mareykanka bixinayo hubkeeda ayaa galay haddana Soomaaliya Muqdisho waa ku galay iyagoo ee shabaab aan la dagaalamaynaayo khatar buu ku yahay geeska Afrika wixii ku dhacay waa ogeydeen Ethiopia 46,000 oo askari baa kaga dhintay inta dhaawaca warkeeda badaa khasaaraha gaaray warkeeda badaa waxay ka soo baxeen iyagoo habqana ayay ka baxeen xoog bay ka baxeen iyagoo leh waxba baalaha iga yaacay oo kaba ogeysita ayay Ethiopia ka baxday marka maanta Ethiopia marka aad leedahay Soomaaliya ku soo duuleysa Ethiopia Soomaali baa kamida waa quruumo isku tagay waa reere isku tagay Soomaali baa kamida waliba awoodda ugu badana dhaqaalaha ugu badana marka ma dad Ethiopia kamida bay Ethiopia ku duuleysa su'aashu waa taas su'aashu war dalkan Ethiopia Soomaali baa kamida sida Soomaali ugu duuleysa ninka prime ministerka ku xiga waa nin Soomaaliya wasiiradii bay ku jiraan ciidamada jeneraladii bay yihiin say marka dhul aan iyo dhulkoodii si loogu duulaya Soomaali horta waa inuu caqli ku shaqeeyaa waxaan waa oral society oo Soomaali waxa horeeso waa dadka reer miyiga waa la yiri saasa la yiri saasuuri ili tankani uu yiri waxa weeyaan culays ba haysta waa diversion uu duwaya culayska haysta duwayaayo muraayad green uu xiray uu leeyahay waxaan qabsanaynaa sayrax amba Djibouti amba Eritrea waxaas uu sheegaya barwaaq uu sheegaya dadkan habqamka ee oromada ee isdawa socda ee lugeynaya milad isaba ilaa Yaban badal lugeynaya dadkan uu sheegaya laakiin dul Soomaaliyeed haddii qabsanayaan oromo imika dawladda 40 milyan bay ku dhow yihiin diri daba jaar bay yihiin maxay u qabsan waayo aqli baad markaa loo baahan yahay inaad ka hadasho ma wax aydan shaqada ku lahayn baad ka hadlaysa maarlamanka Soomaaliland maamul beeleed kuna haday raadan abiya doonay way maqleen waa oral way maqleen abiya doonaya la yiri anu u fasaxayna boorka sayra wax ma ma xuqsay isba iyaga idinku sayax ma lihidina qofku sayax ma hadu wax yahay sayax ma sayax ma lihidina international maxaad markaa sayax kartaa inku sheegi kartaa umaddi baad waalaysa marka idinku umaddaad waalaysa Ethiopiana xuduudda sayra ma imanayso boorka sayraana ma imanayso shaqo kuma leh waayo dhaqaalaha ma haysto waxay ku sameysaa inflation baa ku dhacay oo waa baabaday wadog jeenalka ay marayso Ethiopia marka ma jiro no point at all amba ujeedo ay sayla u timaado Ethiopia boorka Djibouti isticmaasha waa negas doorka
كم كونتينر با مالتي كبها جيبوتي او تغي اثيوبيا 1000 وكو انت ترين كو قادو ترين كان لاق باي كو بيس بابورتا انت قاديسا كبدن ماركا سي بورد كاس او شقيه كبربرا با او شقيه ودما كلي واخ كره سو دغتا ماركا ما جيرو شورتج اي ترادو سير غان مال جلني يا تكال دقالا ما هي سو اثيوبيا وهذا لاق هي ستو دقالا هي ستو يدا لاق سر لاقت بانك سوقه كان لايدو انفليشن قايو سو دادين لاي سيني كسومال لانو كالي انفليشن با جيرو اركا مراي امي كان لاق باي سو سمينيا مركا دادك وادمان ايان نو ولا بقولك شي دولار وايستو كنتم بو كصرفن دورا مركا و انفليشن انفليشن كاسا دكيت ريمي كي توبيا مركا ما اودان بابا رودو كبرينسك كيسو دغ سيلع بقولك انا وحنا 1 دولار دغدغ و ان بجدغ ان بدري دبا 3 دولار بو كتاي واي وداد واحد 3 عيشو سكانه بلبا عيشو سكانه مركا مارشانديسكو باي مفتر كسدا ما way imisher kuwa wax rogmada sida dadka u socda waa inuu ahaado marka ma jirto point ay Ethiopia u imaneyso sayra oo u qaadanaysa haba yaraate ya cid kale hadlaysaba haday cid kale hadlaysan dawlad Soomaaliya leedahay jirto dawlad Soomaaliyeed baa jirto laga hadlaya cid kale laga hadlimaayo anagu asaaqal ahaan waxaan damacsanahay 26 ka inaan ka qayb galo doorashada Djibouti doorashada ka qayb galo oo wax badan oo ka qaldan sayra saxna وحاربنا سيلا إن كدغنو سدح ورشدو ورشد دالحيس وددكو أيو دالحيس تقان قسيردو تدبا قسيردو بيلي دا سيلا تدبا أيالي دا سيلا وقسيردو هددكو يمادان والله سمايو مراكيب انتدي سيدا وددكو كدح باشالان وكدح عشايان وددكو دالحيسان واللغو هيسو بقسيردو هاس وددكو دالحيسو تقان قالا تصدادكا جيبوتو جوكت لو سمعي ميل عود الحيس يما دان انباب برساس اي كوي يما دان ودادا سيلع يا جيبوتي لا يسكو حرا ود الحيس اي نقط ويدادكو شقاك كهلان وقو يران كون قف او رير سيلع هالكا شقاك كهلان ون مال قلنو سمعين وحرم راينا سمعينا ورشد سو سارتا ملح دا باشا لين اخدو او دايما كا ادوني دا اكو نو الله ادوك تين ملح دا ورشد ملح دا سو سارتا انا كا سمعينا سيلع هي ورشد كالون ودادكا مدالي دا تشوغا صدا او شقاكتاكان وان دادك investment كو سوينا injection كو سوينا دادك المال قلنا ايه ربنا في بورد كان يوحان ايه نقضى المزين مقالا لداوادو جيبي جيدي باقر حنو او ميلا لداوادو او تاريخية سيد دوني دو او خلاين نقطة ربنا سيلا مركا سيلا اتوب يا ايمانا يسوي حبشو يا ايمانا يسا مجرد عندما ايمانا يسوي لكي وحا ايمانا ايه ان لا مال قشر وسي بورد كان لقرحيو ومزيم لغادغو وقصير ده هاسي دي بلوك هاقاتيو وورشد كالون ايه ورشد مليح لغا سمية تاس اللو باعية سيلع وطاس ووضادة سيلع ايه اسكو حدال لو يعدل لامي لغادغو هالك سيلع ايه تقوشي افر كيلومتير او دحايا بقول سنة دوستاهي سومال لانتو اتشوغين قولادة نرقيسة عشورت كغاتة لعقت كغاتة مركا سيلع حبشي ما ايمان اصابة يراتي وهي كدعي عي ودوكتين مركا حبشي دوك سوق جوشة سيلع احمد قري احمد قري إذا كيس إنك جرنا ككاها وحلورنا أي إنك دقار بعد دبا قفعي دونا وحلورن جرى هيلين جدي آدم حسن جديد شباب لورن جرى نكاس ونك دلي كريستوفر دجاما كريستوفر دجاما ونك دلي أحمد جوري نك دلي وير فلادة كديد دلي وير كريستوفر دجاما واحد على فوست دجاما نلورن جرى أي على مركا هيلين نو حنصمينا إن تاريخ أي سيرة وقصمينا إن هيلين جدي آدم حسن حسن آدم جديد شال أورنجل آدم حسن جديد شال نكاس التاريخ بقوله جرن كي إذا ماذا أحمد جوري هو جامن يجيبوها هيلين بال أورنجل هيلين جدي آدم حسن جديد شال كل تفرتي سبع الله هلا يا وتاريخ ما يسمو نقل الدولة مركا قصير ده صارنا إن انكسر منه ميرب دالحيس ومركا ستاندر فور كاهين ولا نجي سيلا أنا من عامد القرآن كان قلب كان نجين جري شيخ كاري ماشي أنا عبد الحيس بنو تقنا حنا مرينا يا إنه نلا صعدي مدحون كريجين كصومال لاني من كصيلعي مركز أنت جمع ساس أنا مرينا يا وايو مربع حبت لأن جيو اللي قلبتي خميس تبدأ لأن جين جري ما رين بيبدي عاردي ما تجمع بدأ بري نكي جرنا يا سيلع أيام تجمع بدي واي مرنتها هو بإنجلترا مركز وان يعني عيال بعدين وان يعني بدي بان كده بتجني وين سوي ده رتوي نلقي
دمان تيو نلتك تب دكتي اللي رايو ده مركا إنما هو وين سكو كنا نلتك تجري وكم ده عول نلا ده هذا باي حبنا عدنان علي دعاء أحمد شردون رجع عين كاس تجري أنا جا إيو سيل إبوي نلتك تبع تايه دوم بان بهم مركا آد بانو بيع ابن وليبه مركا واحد نجس وصار لما بدأ إنما دي يال كودن ولا صقر إنما دي وين هذا صقر aniga iyo seeli iba waxa ku garanaya nin quraan soo wada qaaday badda naga soo qaaday waliba uu tishii isagoo dirqi baa lagu soo qabtay nin la yiraahdo Adnan Sheikh Ibrahim ay walaalayeen taranaarka ciidamada Djibouti ninkii inuu nool yahay inuu dhinto warka maayo kolleba in dhimasho kuma maqan waa Djibouti raggaan sheega oo dhan Djibouti madax ka yeenan taranaayo iskuulka seeli aan nagu la jiray oo uu garanaya waxa markhaati ah ninka la yiraahdo seeli seeli wuxuu kaloo markhaati ka yahay inaan aabahay aniga magaalada madax ka ahaa ولست وير كره سيله يبقى قرنا هاي أو يا شيء وقرنا يا هنيجا إن شيء هاي حاج كامل وريرك وسوي كده شيء وياه وقدارة جود كأدم بولها ما كان مرخاتو إيه نقول يا يعني مرخاتي بينالي مرجع سفورة يا بينالي مرخاتي يسوف ويا سؤال وتراي أنا كم مرخاتي يجي بده هنروح يان كه سيله يبقى وقرنا هاي واحد عن كهلا هاي ما كان سيله مال ده الحيس بان خدي جينا long term policy ga toban ka sano soo socda amba shan ta sano soo socota seeri waxay noqonaysaa meel loo soo wada shaqada iyan doonaynaa inaan ka dhigo marka dadkan iska hadlaaya ee oral society ga ee reer miyiga waa la yiri abiya qaadanaya la yiri Ethiopia saxaxanaysa la yiri hebel baale heshiya la yiri editor lama garanayo wariyay yiri yaa idinku yiri waxan yaa idin sheego yaa yiri marka waa dab waa digaarka waa primitive society Soomaalidu waa oral waxba la yiri mid aan meel fadhiyo u sheegay beenta u sheegay markaas iyaguna si fidinay cid alla cid doonaysa amba Ethiopia qabsanaysa Soomaaliya ma jiro waayo Ethiopia Soomaalida kamida oo qayb weyn ka ah oo dhaqaalaha kamida oo dawladda kamida oo kilalka kamida marka dad iyada kamida kuma duuleysa oo ninka ku xiga prime ministerka waa nin Soomaaliyeed wey oo baarlamaanka ku jiraan ciidamada ku jiraan saraakiisha ku jiraan marka dhul Soomaaliyeed ba Ethiopia ku duuleysay qabsanayso wax jira ma wax alla wax jira ma hadalkaas meel alla meel uu ka yimid day ma jiro laakiin way daraynaysaa Ethiopia inay hesho dhul ama bad iyadoo ay leedahay laakiin Soomaali dhul aan leeyahay baan bixinaya amba dhul baan siinaya reer kale waa xiniyahayga siinaya marka ninan in xiniyahaas ma siinayso dulkayga siinaya amba nin kale kala hadlay dhexniyaaga ayaad kala hadlaysaa dul baan siinaya waa nin xiniyaaga ku wajistay oo kala hadlaysaa marka kuwan hargeysa jooga maal beeleedka halkan hargeysa joog eelan seelax kala hadallo wax jira maaha waxa la wax waa bilic waa idan darro waxa u geynaysa baarlamaanka Soomaaliya hadduu ka hadlayna waa idan darro waa shaqadooda maaha dowlad maaha cidima ictiraaf sana waxa ma saxiixi karaan waxba go'aan kama gaari karaan waxba lama weydiin karo dadka seelax iyo ku nool boor oo bay cashuurta ka qaadan karayaan oo ay haystaan ilaa imiko dowlad gaarka ay wada la haysto dadka un bay maamulaan laakiin meel kale waxa ka awood badan khaatuma state oo la aqoonsaday oo United Nations ku aqoonsatay oo seex leh maanta waxay seexda la aqbalay khaatumana waxay ku gaadhay guushaas waa iswataan fiqishinni dulbahante gabooye intii meesha ku wada nooleed dhagaal cidimood intii baa gacmaha iswada haysta guushana taas aa keenaysa dadku markay gacmaha haystaan baa meel lagu gaari karaya oo wax la noqon karaya laakiin dadku waa kala socdaa waxa ma noqdaan taa waa inaad ogaataan aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba